xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland iyo hay'adda wadaniga ah SFO ayaa deeq isugu jirtay agab caafimaad iyo dhar ku wareejiyay xarumaha isbitaalka iyo sidoo kale xarunta agoonta Laascaanood ee magaalada Laascaanood. Waxaana wareynkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo Cabdikariin Siciid oo Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan joognaa xaruntii dugsiga agoomaha ee Laascaanood. Waxaanu la joognaa macalimiintii iyo ardaydii imtixaankii ku jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Helmkeed oo hay'ad Maraykan ah. Waxa kalean u mahadnaqaynaa hawsha xoogeedu ninkii ay ku dhacday oo ah Cabdikariin Siciid oo Cabdi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshan culayskeeda, fikirkeeda iyo xooggeeda ninkii uu ku dhacay oo ah Cabdikariin Siciid oo Cabdi iyo hay-adda SP oo ahaa ninkii hawshan isagu Maraykan la xidhiidhay. Ee la'aantii aan waxaan suuro gashay. Waxa kale aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna cashuur dhaafkii iyo wixii facilities ahaa ee looga baahnaa meesha iyana sameeyey. Firaashyo runtii oo cisbitaalka Laascaanood aada ugu baahnaa oo baryahan maasha allah dib u habeen ku socotay oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan chiefka ama bukaanka la keenay cisbitaalka, iyo qalab xafiiska aanu ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha allah xafiisyadooda dhigan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ka sakow hay-adda Helping Hand Relief and Development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo Soomaaliland, weliba gobolka Sool. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada Laascaanood. Qoladaas waad ogtihiin, marka wax la bixinayo waxa la yidhaahdo wax ku darsada. Waxay yidhahaan alaabta anagu waanu siinaynaa, dekedda berbera aanu idin keenaynaa, nooliga ku soo baxaya Maraykan ilaa berbera waanu idinku bixinaynaa. Laakiinse clearance-ga waxa la yidhaahdo khidmadda dekeddu qaadato, iyo haddaad rabtaan nooliga meelahaad u qaadataan idinku iska bixiya, iyo cashuur dhaafkii. Waxaa aad iyo aad hawsha uga hawlgalay xildhibaan Indho Indho oo inala jooga, oo isagu u tegay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda uu sameeyey cashuur dhaafka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasi kadib, agaasimaha isbitaalka guud ee Laascaanood iyo sidoo kale maamulaha college-ka agoonta ayaa iyaguna ka mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaarsiinta caawinadaasi. Waxaanu mahad celinaynaa xildhibaanka oo maanta nasoo booqday iyo hay-adda SFO oo guddoomiye u yahay Cabdikariin Siciid oo Cabdi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ilaahay idin barakeeyo. Waxaanu joognaa xaruntii agoonta, waxay nagu wareejiyeen hay-adda SFO, nagu wareejisay 20 kartoon oo dhara oo maxayda dhar caruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarba leh, loogu talagalay caruurta agoonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo gacan ka geysata inay agoonta caawiso ama wuxu raadiso ama meel fog iyo meel dhowba wuxuga keento, waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha tan fududeynteedii, soo qabanqaabinteedii, cashuur dhaafkeedii. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdikariin oo ka socda NGO-ga SVO iyo xildhibaan Indho oo noo yimi, ilaahay mahadii alaabta ay sheegeen hay-adda mas-uuliyiinta Maraykanka ay keeneen ayna soo gaarsiiyeen. Waxay noo keeneen furaashyo, waxay noo keeneen miisas iyo kuraas, waxay noo keeneen handicapka ulaha ay ku socdaan. Insha Allah intaa iyo in ka badan waan rabnaa. Muli Cali, Star TV, Laascaanood.